suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay ku cambaareen xadhigga wariye Mukhtar Nuux oo dowladda Itoobiya ka kaxaystay magaalada Wajale yudaan muddo shan cisha la garanaynin halka uu ku dambeeyey wariyahaasi waxaana sidoo kale wariyeyaashan ay ka hadleen wariye Sadiiq oo isagana lagu xidhay gobolka Saaxil wariyeyaashan ayaa dareenkooda ku cabbiray xadhigga wariyaha aan ilaa hadda laga hadal mucaarad iyo muxaafadba iyagoo guud ahaanba ku dhaliilay arrintaasi mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka xukuumadda Soomaaliland iyo asxaabta qaranka Soomaaliland aad iyo aad baan arrinkaas u cambaaraynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay annagu idiin caban mayno laakiin waxaan la yaabannahay dadka ama dalka aad ka aftuubateen dadkii ka soo jeeda mas-uuliyiinta u ahaa waxay wax uga qaban waayeen intii shalay ahayd wariyihii s p c ee gobolka Saaxil Sadiiq waxaan isna leeyahay xukuumaddan ugu baaqayaa dee wariyaashii ka howlgali jiray dalka qaarna waddamadii sheeyaa xidhxidhanaya qaarna idinkaba xidhxidhanaya marka waxaan leeyahay dee arrinkaas waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda caalamiga iyo weliba xuquuqda saxaafadda waxaanu aragnay inaan cidna difaacaysa iyo cid aan u joogno iyo cid naga mas-uula baaray jiray sababtoo ah taasaan ugu kaliftay inaan maanta isugu nimaadno inaanu ka hadalno inaanu ka dhiidhino dadkayaga muwaadiniinta ee marna la gumaadayo marna la qafaalinayo waxaan u nimi halkan inaanu cambaarayno oo aanu ka xunnahay xadhigaas waxaanu aaminsanayn inuu Mukhtar Nuux Ibraahin uu yahay muwaadin leh dal dowlad ciidan difaaca balse waxaa noo caddaatay inaanu intaaba lahayn saaka warbaahinta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxday goobtan waxaanu ka xunnay oo cambaaraynaynaa xadhigga wariye Mukhtar Nuux Ibraahim waxaa loogu hadli waayey muwaadinka waxaan u arkaa arrintaasi in guud ahaanba mucaarad muxaafad in laga gaabsaday marka wariye lagu xidho dalka gudihiisa ama wariye lagu xadgudbo way u hadli jireen maanta Mukhtar Nuux Ibraahim oo dalkeenna dal aan ahayn lagu xidhay xisbi baan ka hadal xukuumad baan ka hadlay aynu ay ka gaabsadeen dhammaan laamihii dowladda hadday noqoto wasiirkii warfaafinta Soomaaliland hadday noqoto wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliland hadday noqoto qaybihii kala duwanaa ee xisaabta qaranka ka xunnahay waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland u baaqimayno ama farin u dirimayno kilka shanaad sababtoo ah waxaan baaq u direynaa cidda naga mas-uulka xukuumaddan baaq u direynaa innagoo ku cambaareynayna oo ka xun inay ka hadli kari waayaan ama ay taali kari waayaan awood ay kaga hadlaan ninka Mukhtar Nuux Ibraahim isagoo howl maalmeedkiisa shaqo ka gudanaya Wajale laga aftuubtay kula kacday wariye Mukhtar Nuux Ibraahim xarig waxaan leenahay wariyaha loo sii daayo xorriyadiisi sida aqsaa ha loogu soo celiyo uga hadli weeday xadhigga wariye Mukhtar Nuux Ibraahim waan ka xunnahay waanan ka soo horjeednaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayna waxaan ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan loo uga hadlo arrinkani waxaan si aad iyo aad u cambaaranayaa xadhigga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo aftuubka qaawan ay kula kaceen wariye Mukhtar Nuux Ibraahim oo muddo afar cisha ku xidhan ee magaalada Jigjiga waxay Soomaalidu ku maamadaa ninka fanta ninaad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolay waxaan u malaynayaa xisbiyo mucaarad dowlad iyo muxaafitoona inaanay dal iyo heelo toona ka lahayn xadhigga wariyeyaasha lagula kacaydo waxa weeye halkan maanta waxaan ku cambaareynaynaa oo aanu wax laga xumaado ku tilmaamaynaa wariye Mukhtar Nuux Ibraahim oo maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka aftuubeen deegaanka Wajale iyo Sadiiq Carab oo ka howlgalay telefishinka s b c marka fariintan u diray waxa weeye in wariyaha xorriyadiisii degdeg uu dib u hanto maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga ee bulsha t v magaalada